ciyaartiga marka la hadlaysa akhlaaq gaara isku sii ulama wada hadlaysid afka oo keliya maaha xitaa jirkaaga ayaa qaarna waad hoganaysaa qaarna waad hadlaysaa qaar waad iskantaroolaysaa qaar yacni waad isxakamaynaysaa qaar waad isa sii daynaysaa mar waad kaftamaysaa mar ereya aan ku habooneyn meel ku haboon baad odhanaysaa oo meelo gaara ayaad ka leexinaysaa akhlaaqaad kala duwan ama dabeecado kala duwan bay leedahay taraabtu mar waxaad ula hadlaysaa jamac gurigiina faamiligiina ama kaaga reerkiina ama reerkaaga wixinkaaga kaaga toolkaa asxaabtaada magaaladaada degmadaada tuuladaada deegaankaaga dadkaa la nooshahay marka dambe waxaad gaaraysaa heer aad qaran la hadasho qaran markaa ama aad ka mid tahay dadkiisan caadiga ah ee la xukumo ama aad tahay nin wax xukuma way kala wada duwan yihiin waxay u kala duwanaayeen mid waliba akhlaaq iyo dabeecad iyo buu leeyahay nidaam gaara hadalka aada hadlaysa waxaa qayb ka qaata oo cideeya oo naaxiya oo kaaba oo shisleeya oo weyneeya ilaahay baa weyn allahu akbar inta aada af soomaaliga ka taqaan murtidaadu intay tahay dhaqankaaga intaad ka taqaan dadkaaga intaa taqaan waxaasoo dhammi waxay caawinayaan marka aad garasho u leedahay waxaad ku hadlayso iyo madasha markaa aad joogto maxaa hadalkaaga furan maxayse hadal leedahay maxay xigmad leedahay waxaa kaloo ku caawiyaa hannaanka akhlaaqeed ee aad u taagantahad ummaddaada u waajahayso muuqaalka kaa muuqdo oo wejigaaga iyo gamcahaagu ay hayaan dharka aad sidato maaha inaad dhar qaaliya sidato dhar jaban aad sidato waa dharkan aad sidato iyo halka aad joogto iyo halkii ku haboon yihiin tusaale waxa ah ninka farmasiga ka shaqeeya ama dhakhtarka ahi hadduu qolka qaliinka la galo dharkii makaaniga dee subxaanaka ya cadiim arrinkaasi waa lacas waa iyadiyan loo cumaamadin meesha aad ka hadlaysay labiskeeduna inay islahaadaanna way qurux badan tahay waxaa kaloo qayb ka qaata in aad garanayso wixii aad ku hadlaysay maxaa ugu muhiimsanee qayb ka qaata haddaba oo intaasoo dhan kasoo muhiimsan u diyaargarowga aad u soo diyaargarowdo in aad madasha noocaasa tegayso oo dadka noocaasa loo kulmayso inaad soo diyaargarowdo oo haddii adigoo intii aan soo sheegayba ay kuu dhan yihiin laakiin aad u soo diyaar garoobu weydo waa kaka u diyaar garoobu aada u soo diyaar garoobdaa waxa uu ku tusayaa dhowr qaybood inaanad ku mirgan hadalka
inaanad ka bixin tudii markaa aad ka hadlaysay, inaan ereygaaga iyo weedhaada iyo tudicaagu iskhilaafin. Milgihii iyo dhegtii dadka ku dhegaysanaysay in aad buuxinayso oo quudinayso, hadal ku quudinayso, inuusiyo aanad ilaawin wixii aad u soo diyaar garowday. Caqliga bini'aadamku markaad hadlayso oo aanad waxna ku darin, waxna ka dhimin wixii aad u soo diyaar garowday. Oo tusaale, haddii mid aad seeno kala hayeysanayseen ama nin halka ada ka yidhaahda ama agso xun bixiyo, aad istaarada u jawaab way kaa dhimatay inaanad u jawaabin qodoxi meesheed. Sida loo codkarsan yahay baa loogu jawaabaa. Nin baa isagoo goladul ama odayaal, yacni meeqaam madal meeqaam saraa ka hadlaya, ayay neefi ka baxsatay. Waxyaabaha ay soomaalidu aad isku leebtaa waxaa ka mid a marka uu nin neef ka baxdo ama gabar neef ka baxdo. Wagaas ilaahay kaa keenayo alxamdulillah baa la yidhahdaa. Laakiin inagu hindisadiina waynu caadi baynu ka dhiganay, adduunka kalena waa necab yahay bahashaa, waba isku celiyaan. Neeftana adduunka kale alxamdulillah bay yidhaahdaan, laakiin inaga waxa weeyaan dakiin iyo baxsan jireen, raggii golaha ka neefsan jireen, cabdusalaax ilmi geli jireen. Markaasuu markii neefti ka baxday si uu hadalkiisii wata nin geesi iyo loo habuuri sunnaalaanigee dabadeedu yahay, wuxuu tusay eregaasi tusay inaanay bahashani aanu ogeyn bicin, laakiin dee neef ilaahay ka keenayo dee goobu aanu ogeyn fakatay ayuu dadka u sheegayaa. Hadalkiisiina uu sii watay si qurux badan, waa geesinimada iyo kalsoonidii raganimada. Waayo marka hore ugu soo talagalay diyaargarowgiisa ahaayo neeftan allah keenay iyadu way iska anigiiyo sunnaawa iyadu ye hadalkiisii buu watay. Inaanad ka bixin yacni hadalkii aad waday. U diyaargarowgu waxa kaloo uu kugu simaa inaanad erey aad tili ku noqonin. Diyaargarowgu wuxuu ku siinayaa inaad qiimeysay dadkan, waayo mid kaa caqli badan iyo mid kaa wanaagsan iyo mid kaa kula mid ah iyo mid kaa liita iyo mid waxa aad ka hadlaysa kaaga cilmi badan, intaba waa lagu dhegaysanaya. Haddaad isu qaadato kii keli ahaa ee isagu wuxuu dayna ku hadlayay, dadkan caqligooda dee mid inaantasaa ku dhegaysu iska tegin. Laakiin wixii aad lahayd oo dhami waa barkumataalo dee faras magaalax ayay sheekadaadii dee habluhu ku halaan halaya. U diyaargarowgu waxa kaloo uu ku siiyaa in aad ogaato dadkan aad la hadlaysaa inay intaa aynu soo sheegnayba ku jiraan, oo aad noqoto shaksi caadi oo aan qabiilo ku jirin. Waxyaabaha kaa weyniya waxaa ka mid ah inaad soo qodobaysato. U diyaargarowgu wuxuu ku siinayaa inaad soo qodobaysato waxaad ka hadlaysay, oo sida loo kala caqli iyo maskax badan yahay, nin waliba laba erey waxaa laga yaabaa inuu shan qodob sheego meel aad adigu laba saacadood ama shan saacood kaan lahayd, inuu shantan qodob inuu toban daqiiqo sheego, intiisa uu yahay ka manaafacaad badato intii anigu ahaa saacadii barka. U diyaargarowgu wuxuu keenaa nin gabayaalaba yacni markaynu ka soo qaadano tusaale, intuu gabay soo tiriyo ninku xikmad ku tuhmiyo yidhaahdo walbal intaana dadka la tegin iga eeg, oo laga yaabaa kanka eegaya inuu yaado waalmaado hebel abaan kaa eg wabal iga eeginaada ilduufkuna waa jiraa. Bini aadam baynu nahay, cadal bini aadam wey, oo laba erey ama saddex erey qalad uu yidhahdo halkaa inaga saxa. Gaaladuna waxay tiraahdaa sikanu bini, inaad u baahato afkaar labaad oo intaanad golaha tegin aad la soo tashato kaasoo eegta caalamka iminka aynu joognana waa la soo qortaa. Dee waxaa ceeb ku ah qof meel yimi intuu iska yimi
intaasoo dhibaato ku dhacday. Adduunku wuu istuusiyaa haddaba. Soomaalideen Soomaaliland markaynu ka hadlayno ama dadka Soomaaliya Soomaaliya ku hadla markaynu ka hadlayno dhaqankan awowgay iyo awowgiis iyo aabahay iyo wogay iyo kii ku horreeyey iyo kii kasii horreeyey iyo kii kasii horreeyey way lahaayeen milgahan iyo sharaftan iyo gobonimadan iminka maaha wax meel ama farinji ii keenay ama dad qalaad ii keeneen maaha way lahayd. Laakiin intii ka dambeysay kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii dhaqankan marka aynu kasoo qaadanayno odayaasheennu way lahaayeen madaxdii markaas soomaaliyadii la odhan jiray u talinaysay waa marku soo burburayay waa jireen markaa qodobaysi bay ahayd. Laakiin kacaankii dowladdii kacaanka wixii ka dambeeyey ilaa maanta way sii gurmaysay. Waxaa laga yaabaa ninka ugu dee ixtiraamka liita ummadda iyo ninka ugu sarreeya inay si u wada hadlaan oo la kala garan waayo keebaa xil haya in caaqilkii iyo suldaankii iyo ugaaskii iyo wasiirkii iyo xoghayihii iyo balasaabkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii in isku si uu loo qudbadeeyo. Waa af soomaali qudbadu. Tobiga ay ka hadlayso ama tuduuca ay ka hadlayso siyaasad la geli mayno, qabiil la geli mayno, wax kale la geli mayno, laakiin af soomaaligii aynu dhaqanka u lahayn iyo ma garanaysaa ayay baadisoociisii raadraaciisii isiraaciisii maynu doonaynaa inaynu bal ku soo kordhino. Madaxda maanta Soomaaliland baynu ka bilaabaynaa inaan nin dambe intuu meelaysa soo taago ummaddan caqligooda cayna wuxuu doonaa intuu ku hadlo aanu halkaa ka bixin ee inaynu abla ablaabayno ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya wixii xil ummadda u hayaa inay ku hadlaan afka wanaagsan ee ummadda oo aanay afka suuqdigaa ku hadal. Kow, inaynu madaxdeenna barno diyaar garowgu inuu yahay qodobka ugu muhiimsan. Inaanu intu xitaa way iska caayaan golaha baarlamaanka dhexdiisa iska caayayaan, golayaasha deegaanka iska caayayaan, xafiisyada dhexdeeda iska caayayaan, halkaasaanay ummaddu ka daawataa. Markaasaa ninku isagoo hadlayo wuxuu doono samaynaya, meeshu doono fadhiisanaya, labisku doono soo xiranaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa saddex baa haybta kaa dila. Haybta aynu ka hadlayna waa tii Soomaaliland, hayla kicin meel kale oo baarud. Saddexda hayb kaa dila waxa weeyaan ninka hunguri xun oo beligood wax laon jiray waa arrin tooda cudur. Ninkaasi yuu hal salgoonaya waa nin reer Hebela Cabdigood baa la yidhahdaa, waa mid aan xishoonayno hunguri weeyaasaa dee aniga tolkii magaciisa ka dilay ilma waa ayaa loo dhigay waa reer Hebel tiniya mood khaanaa waay qabiil Hebela ma tigay ama isla tigay iyo ninka hubaxo oo beligooda ninka hadana waxaysan tolba caawin jiray waa yaahay iska geeda xitaa hadii dadanka eeb malashaar iyo sugaal yahay macawiis lahow, laakiin waa inay wax bilicdisoo jir yani aad ku nidaamsan tahay intaadoo ku asturan tahay wixii ilaahay ku siiyey, laakiin aad hagaajisataa waawa masalada waawa Cabdigood balaaheo dan subxaanaka yaa cadid iyo ninka hadal xun baa la yidhi inta golo inta istaagay qisaa beri ka dhacday oo halkan deymika intaynu soo joogno berigii mujaahidiinta SNL ay la dagaalamayso xukunkii daaquudka ahaa ayaa khudbad laga qabanayay adigu halkan ergeysa adigu halkii dee markaa ay joogeen jabhadu ayaa ilaahay caafimaadka siiyay Xaaji Cabdi ayaa adigu malaa may Xaaji Cabdi ma hayna nin buu hayo nin baa si macaan u hadlay kaa waxaa ka horreeyay odayga hadli doona malaa miday waxa isu ahaa midu wuxuu ahaa kii wuu diiday Xaaji Cabdiwaraab isagu wuxuu yidhi kan adeerimihii kanaan waxayo waxay hadal wanaagsanaa kii kale malaa ku adeerka u habaa yala hadalkiisa yala saluugsan suur kanaan adeeru wax yacni waa ninkaa halkaa istaagay yacni waa mid lagu faani karo. Deedna ninkiiba wuxuu yidhi waa ninkani waa hadal wanaagsanaa ay gartay yuu ahaayo shuu markaasaa la yidhi dee waa haybtaa kale
وأنك هذا هو يبقى اللي له ضيق ومرك هذا يدي قبيلة أنا ضيق غير عين عصاب ويفرس يقول له مرك عصاب إنك هذا إن سعد مصابها مرك عصاب اللي هو أول إنها برو ولا سعد مصير ور عيار تيجي ده يوم إنك يوحى وحكم مصود إنك عصاب دي بلاقة دي شيء مرك يدبوا له يوم دلوا مرك عصاب اللي يدي دير غير كنا دلوا له معناه كريم بيرين اللي بحس وامين يحي هل كان وحك هاجعد إلا إمك أي أذياشي إني كلا نقدي يعني مرك هالنيك هو مد حلو هيا أنت ميلي سوت تعينه وحدونه يلحظه ما قروح بنا إن لما كان ما شخص واحد يعني وحب كي سنين إن لك ما كان ما لكن نبى كتير سوون عرونين عيتمين وحب أورانين لكن هذا لان ما شاكو حبونين يلا هذا أدرون سوارني وتم وكذا يكون حبونين الله مو أنت سو كلي يلا هذا وهذا الكميشي سأكو حبونين ميل كذا كهذا حبون دي وحو كاد دي ليام مركا صور عين مدشان على هذا الكتير دينيس وحين مركا انت وردن وصول لين نحي برنامج كان يسرع عف سومالي قوي حمان تلك وسنة ياما وحي ويمي ودن كامام مقرانا يسعي وكسو كوريني يا وحا كامدا إن مركا وغور يسا اي نغر هاي بانتا هاي شخصي نعيب إن مركا وغور يسا اي نغر هاي بانتا هاي شخصي أنو توسو أبارو inay marka hore naga reeban tahay inaanan qof naba garaadka rabbi siiyay aanan ku maagin laakiin waxaan naga go'an inaanu saxno waxaasaa dhacay maxaa qaldanaa intaa maxaa marinkoodii sheegay intaa maxaa saxsanaa intaa maxaa loo baahnaa intaa waayo shakhsigu maanta haddii inta ninisa soo tago uu yidhaahdo aniga ii weydiiyo uu yidhaahdo laba laba ku dhufo two times two aan yidhaahdo nine أنت صاير يقول هذا ما هو خلد نكا يقول ما هو خلد يودي مو إذا هذا هو خلد هذا نصيحة إذا قرانا يعني مركا قفكم مركو وحكرت سايس كرينا يا أما قلت يوا إنه كينا يا وحي إساقة ساحة ولا موقضي مركا أما دي قودة حنو وضا قلتامي أما وضا سحسامي لكن وح أد قلت كود الشيء يستوينا تسحو دنا تركو بحسا لكن ما هي انت نالكا إسا سو تاقو إن هذه بالوقل دنا ووحي أبها معارضة إنه جوا عن أما دينا عن قلد كائن وحول بيسك تجنون وحنا اللي هذا قالوا نجد فيك ترى هذا نجد فيك أي نقطة هذا ما وح كم ده يعني هرنا إنه وش يعني إن يدد بدني إنه قلت ترى الله جاي أبا يعني إن هير كده نشده وجوه صيصة بالآذك كجعله وحوي مركو قفكو كوجو علادي أما كوجو ما جا أما ومخروق كهذا النقطة عقل جرب بكسي أنا إلا هلا تقال مي إلا أنت العقل جي سو سالو مجيلين كرو وحبا أو من قوان كرو مركا وحوي أنا إن عندي إسكتجو مركا دي إسجي إلا هي سي بايسلي ويا عقل جندي أنا كم عن شقي سن فجني منو كم عن كين جرات كن إلا هي بايسي سبحانه وتعالى وقف البنو لي الحمد لله مركا كفى إذا يسمو يعني لا لم علو بعقل جا الصومالي ده راو حيت العقل لا لم علو عقل جا والله قاتا marka qofkana waxa weeyaan hadii aad u aragto inuu saxsan yahayna waa sax dhe hadii aad u aragtana wax ku geyn kartana ku geey laakiin waxa jirta wax dadku wada leeyahay oo ummadu ama bulshadu ama qaranku ama deegaankaasi wada leeyahay waxaasina ninka la haya ama loo igmado caaqil madax dhaqameedada oo dhan inkastoo iminka madax dhaqameedadu aanay ahayn madax dhaqameedadii hore badankoodu ma oranayo dhammaantood laakiin waa badankoodu qaar ilaahay ka cabsanaya oo madax dhaqameeda oo dhaqankiila oo wanaagsan oo hagaagsan oo hufan baa jira qaar iyaguna aantii wanaagsaneyd ama wixii lagu yaqaanay astaanta magaca uu haysto aan fulinaynin baa jiro fara badan waxaa ka mid a iyaguna madaxdan dowliga ah siyaasad ma gelin wax kale ma gelin inagu af soomaaligan waa la wada leeyahay inuu halkaa isla soo taago ummad buu magacoodii matalayaa nin wal oo dan haya xilka qarane in uu ku hadlo af suuban ujeedadiisaa loo igmaday intuu ka hadlo inuu iska tago xilba ummadda lagu dhiibay xilkaa iyo fulintiisii intuu ka hadlo waajibaadkiisii ka dhiibto si qurux badan ilaa ummad sheekhiya shariif abdullaabu la hadlayaa waxaana u hayaaya inuu ka dhaqaaqay intuu siduu doono u hadlo inuu iska tago dee xilka ummaddaa leh maayar waxa la yidhaahdo inigu waa golaha deegaanku
ما يرني ماذا وما داله وسيرني ماذا وما داله ما رأيني ماذا وما داله ماذا حويني ماذا وما داله ما يركمو يي انت كلام مدح وينا اقمضا لكن مك ما يركين ولا صوت دورتا ميلها اين ادني بي كميت هاي ما يرني مدو دور شدا دمب اما لها اي كقروح بدنا الحيد ان اسنا انت انو اسكدين وينو كبابا انو كلبا انتي اينو دورنا يومبا وحي قادن سو هلونا اللي مدحوينه ودن كله إجمد أود مل وكوريا إلا أودي مقرن ساي ماشى أنتو كعيو دين الحسب كسب حيوين عشان تحصل نضال حلك إذا كان هذا كرين إنه ده واحد نقطون دورشة دورشة الله ترتم يسوع دهنا يعني نسنا يريد الله جم قاعد خروج مطع يسوع دورته ده يعني كم مقال هذا يريد يسوع دورته هذا بره سابن وشرا حوقية دولة ده سن وشرا مر كائن إنه ملا إسكب دينه مدحوين هو كان دكتور مدحوين الحكومة إلا إني كان عيد واحد حكومة ما يزين فريق لواتن كام دوري لاتن دوري توان كان لالا سو دورتي قول حد ديغان كوم بوسكا إلالن يا يغنو واكو وندر كو لوكي كدر جي دين يوم ملا خرش كي دما اي ايغا كو بخاي حدي امد او سو غاري لها دولتا دخي مدخوينا سو غاري لها فايده كمينن هيلين واتاميو بالا سكو هيستو قبيل يرهير اون بي ان سي جليسي بارلمان كا قبيل يرهير اينو او فلان وأتمنى أنت مدحوين لو قط أصبعي صدق مو نسي ما فالوسير كي تقعد يحقل تطبعتا المادي ردي يحضوك هنا حق بيقول له الدستور كي تقول تعالى سامي قيم سميتش ردي وسير نمله لكن واحد ده سامي قيم سميتش لا وده سامي قيم سكا قرن بين نقلين إنه كتبنا مركا ملا مركا وحن كهذا يا أنا قاف سومالي قم بين سودان تاسو تلاهم بيجا هيدو وأنا سكتر شيء أنا مركا أركود لكن بل إن أينو دب أقول نقول أو أينو إيش الصح ما خد كتير فكرنا لقى قاعدان يدو برنامج كي يجي ده ويهي هبين كي لبعض أما ويجي لبعض يا نصوف اللي صنع يا ويجي كواد يا ويجي لبعض وحود حي إن مالين تاريخية واحد مالين تي مدحوينا عشان عاد لو دارين يجي إن إنك صور دارت أنا ودد مو يوحى كي قبل أنا وأنا شعري إنه دبلا إن لو ديبا تهاي ملا ديني هذا تاني دو أوكي لكن مالين مايو لكن إن تلو دل جوبل شيء أي تهاي إن دو أيو بالله كتر يا كتاب سبحانك يا عظيم هداني الدين الحين اللي سكت انا بافي عن وايو ان توحي داوود اي وحي تغيبا ان تم خاتم كينو ما ما انت من القيامه كوبر خاط فور يا انت الا كي ان اوغيني اسغا واخا لا ويدين ماي سبحانك يا عظيم الهو كما نبري مركا دي بالها وس كتاب كا صدق الهي واخا ويان قولكي لا سو ديغي لوخ دهيران اي لو سو ديبين ملك دهيران اي لو سو دجيي نبي دهيران وقولك إلهي سبحانه وتعالى وكي الله يمركو انتو صارو وصدح ديو وقذبك قم كسيو هدو نكاسي تيسي قد تديك بحسي وان إلهي يقالو دي إله وحيو لقو ندرنا هنقو عذاب إحنا هنقا قتقين لكن دي كل يبحت عمر يلا هو يضا إما كهالكا توقتي اعان وحوع من أذال لقوي ديني وضو بارت إن ودن كيني لو قلوني يا قبيل يا أحباك بحوق قبيل كويرة عيتي واي مسؤول دي مركا سبحانك يا عدي من دارت اللي قد دايو ويدبيني المدوحي لياشو ويدبيني لكن ملايين اللي قد دايا حبونو يقو دي الله ودي ويقرر يانو وقفك إسلام كي الله يسيك بقية وردارتين اللي قد دايا بحي مركا وحان كوضا إنين بل لإستوسيو مالين تاسع دعدي وحل لأن حلك وريتنا يي مدحوينه هراء إلهي هدايو شرفي كلامك تجي أحمد محمد محمود سيلاين وأنا أقول أنتي مركي حاجة مشاهد نبض النقطة وحنا لحظة مشاهد وح مدن نوي هاي مدحنا وين نوي مسوي حكومة ريتنا ديسنا مدحوينها عصوب مدن المسبح عبد الله سمرين تابع حيستديو سبحانك يا عليم وتايتل ونعكس كل ده قف كل ولا شو كجاري كي أنا حيصير سيد ده لكن وتايتل ونعكسنا إن مركا حفلة دي دعري مال انتي دويتو وحين وكشة كين إن أنت إسراء عفصو مالك كخصيصة أو أه إني نبلتو سنو لكفتنو مرنا وشيغنو
in bal qofku islaado war waa laga dambeeya ninkii dee dheeldheelka iyo waxa waxa aynu ka sheekaynaynaa horta khudbadihii way kala duwan yihiin, mid waliba waa kheyr, laakiin khudbada madaxweynaha iyo khudbada xilwareejintu way kala duwantahay. khudbada laba madaxweyne ay isku bedelayaan oo midna xilkii ka degayo midna xilkii korayo iyo way kala duwan yihiin. khudbada madaxweynuhu markuu wadanka isagu dee keligii yahay, waayo madashii maamulka Soomaaliland ama madaxtooyada la yidhaahdo dee madaxweynaa jooga, malaha markaa qabanqaabadeeda dee maamulkaa tegayaa iska leh. madaxweynaha markaa maamulka koriyay khudbadiisu, labada khudbadood ee meesha ka dhacaya waa xasaasi. mid waa madaxweyne ka degaayo oo markaa ama wanaag soo mutaystay ama xumo soo mutaystay ama ma garanaysaa, dadka qaar ayuu kala nina uu raacsan yahay nina uu ma garanaysaa, sidaan dabeecadeena nahay ee aan lagu qiimeynayn waxqabadkiisii, ee kii nabcaana waxqabadkiisii uu baabiinayo, kii jeclaana uu xumaantiisii wanaajinayo, aynaan ahayn ummad xisaabtanto oo qofka bini-aadamka qaladii wanaag buu sameeyay, keebaa badnaa iyo halkeeba ku ilmuu wada qaldana qofku yar waa halkuu ku wanaagsanaa intaa oo bal dhinaca kale laga eego. markaa qabanqaabada madaxweynahani weli umuu dhaaranin, markaa la dhaarinayaa madaxweynena maahay, waa madaxweynihii la doortay weeye, ilaa inta uu dhaarta ka tegayo dabeedna uu fariisanayo. waayo madaxweynenimada ninba wuxuu koonaya kursigiisaad ku haysataa, waa kursiga inta ummadda le madaxweynuhu ma laha, waa kursiga madaxweynenimada Soomaaliland. ummadda titlekeedii ugu sarreysay waa madaxweynenimada Soomaaliland, ninkii ku fadhiistuun baa madaxweynaha. markaa ninka ku fadhiya waxa inuu isleys ogaadaa inuu ku fadhiyo kursigii ummadda ugu sarreeyey oo ummadda ugu fadhiya, laakiin ummadda u dooratay inuu noloshoodii markaa ku noolaashihii ay ku noolaayeen noloshan adduunka ee la noolaayeen nolol kale inuu ku hago ku hogaamiyo, ee aanu ahayn wuxuu iska leeyahay. waxaa kaloo iyana meesha jirta qodobka ah afhayeen bal inaynu qeexnaysna aadankaa marka la isweydiiyey afhayeen afhayeenka madaxweynaha, ninkani iskama hadli kara dee, waa afkii madaxweynaha. wuxuu yidhaahdani madaxweynaa yidhi ila waa afhayeenkii madaxweynaha keligii title iima le ani maan dooran, ummaddu may dooran, ummadda xilu ma hayo, laakiin madaxweynuhu xilu hayaa dee. ninka ummadda xilu haya afhayeenka ahay markii guddi ama meel la yidhahdo waa afhayeenkii Soomaaliland, iyo malaha afhayeenka Soomaaliland waa madaxweynaha dee, madaxweynuhu baa xukumo maamula Soomaaliland markaas. markaa ninkani wuxuunbuu ku hadlayaa wixii uu madaxweynuhu ka yacni aanu xilli u helin, wixii uu damco inuu sheego in ma garanaysaaye yacni waxa weeyaan loo doortayba meel aanu madaxweynuhu ka doonaynin inuu ka hadlo ama uu ka mashquulay ama ma garanaysaaye howli kaga dhacday inuu intu ninkani yimaado hadlo oo waa madaxweynihii hadlayo. wuxuu yidhaahdaa waa wax madaxweynuhu yidhi, wuxuu isagu odhanayaaba ma jirto horta. haddaba shaqsigaa madaxweynaha afhayeenkiisiiyo maxay tahay isagana maamuuskiisu dee, illay wuxuu ku hadlayaa waa afkii madaxweynaha, waa madaxweynuhu oo yardaysna aha madaxweynuhiyo dee madaxweynihii tusaale ahaan uu meel kale ku mashquulsan yahayo khudbadii maanta laga rabay aanu waqtu haynu howlihii qaranka uu hayay uu fulinayo intuu khadbadii soo qoray lasoo hagaajiyey dabeedna uu dhiibu yidhaahdo oo la yidhahdo gaaladu waxay tahay spokesman ma garanaysaa ohio presidentka oo yidhahdaan oo markaa wixii ku hadlay waa wixii madaxweynuhu yidhi la oran dee ninkii xil looma dhiibin oo lama doorayn oo la oran maayo afhayeenkii baa sidaa yidhi, waa wixii uu madaxweynuhu yidhi afhayeen.
afhayeenku hadaba muxuu ku leeyahay darajo khudbada kale wareeg, waayo madaxweynihii u afhayeenka u ahaa waa kan xilkii dhiibaya. Madaxweynihii cusbaana dowladdiisii wuu wataay xaq uma leh inuu ku dhawaaqo ilaa lagu dee wareejiyo oo u dhaarto, oo dee afhayeenu ma aha. Madaxweynahaasina waa inuu ku soo daraayo u dhahda afhayeenka madaxweynaha ama kii hore ama mid dambe. Markaa mar walba afhayeenkaas dee waddanku lahaa waa afhayeenkii madaxweynaha markaa dhiibaya talada xilka umaddu leedahay. Haddaba haddii aynu intaasoo aaraara usoo marnay khudbadii madaxweynaha lagu wareejinayey ee madaxweynihii hore ee qarankan Soomaaliland mudane mujaahid madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo alla hadaayey uu ku wareejinayey madaxweynaha iminka talada haya ee mujaahid mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaynu waxaynu soo qaadanaynaa bal hadda intii uu ku lahaa afhayeenku iyo intii uu Muuse ku lahaa iyo maamuuskii khudbadaas af Soomaaligii ku hadlay. May jirin oo madaxtooyada maamul umuu lahayn markaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaa muu qabanqaabinayna xafladda sida aniga iila muuqata ama aan u arkayo sida ahayd. Wixii dhaliilee ka dhaca fagaaraha eed kuma leh. Khudbadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaynan haddaba u gelin khudbadii maalintii dhaweyto af Soomaaligeedii maxaa qalad noqday? Waxaa qalad noqday wax fudud, qalad dhexe iyo qalad qaranka eeb ku ah oo labadii qof ee daadaxaynayay ay ku hadleen beeshii caalamka horteeda joogta waxa qarannimada Soomaaliland aan ku wanaagsanay. Labadii madaxweyne la kala wareegayay iyo madaxweynihii kasii horeeyay isagana la hadaaye mudane daahir riyaale kaahin bal aynu u galno khudbadii markii la yimi annagu inta af Soomaaliga ah iyo dhaqankiisa un baanu ka hadlaynaa. Waxaa daadaxaynayay laba qof, gabadh loo keenay kolley iyaduna ina taasi mala ina Ingiriisku ku hadasho oo ay beesha caalamka ee nafkeena garanaynin soo dhaweyso, iyo af hayeenkii madaxweynihii markaa deejiyay oo ahaa markii madaxweynihii dee Soomaaliland ahaa imika Muuse madaxweynihii joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo af hayeenkiisii ayaa daadaxaynayay. Ma jiray afhayeenka madaxtooyadu mooye, ma jirtay guddiga miiryaha ee madaxtooyadu, xafiiska ayaa hogaaminayay, ma garanayno. Wax ku kalifa inuu xaflada hogaamiyo afhayeenkii madaxweynuhu isagoo madaxweynuhu afhayeenka u ahaa fadhiyo taladii wareejinayo, dee in xilka marka hore laga soo dhigaabay oo aanu wareejin intuu wareejin markaa uu ka noqdo xidhiidhiye, ma afhayeenkii madaxweynaha qaranka Soomaaliland baa xafladan xidhiidhinaya? Subxaanaka ya cadiim. Waa afkii madaxweynaha fadhiya ee qaranka hogaaminaya inuu xafladda markaa daadaheeyo may qurux badnayn. Waa kow. Waayo waxaynu leenahay TV-ga caalamiga ah ee qaranka Soomaaliland oo intaasoo wariye iyo intaas oo shaqaale leh, waxaynu leenahay shakhsiyaad caan ah oo telefishinada maraafilka ee qaranka ka sheekeeya, waxaynu leenahay
intaas oo kale oo hoggaamin kari lahayd oo magac iyo maamuusna adduunka kulle soomaalida dhexdeeda kulle somalilandna dad qayim ku leh oo balaaqiina oo af soomaalida yaqaana oo la keeni karaayey israacan af soomaaligu ma garanayno. waxa aanu taa u leenahay ama u adkaynaynaa inaanay dhicin mar dambe in uu xaflad xiriiriyo afhayeenka madaxweynuhu. inaynaan ku dayan dhaqan kale, inaynaan meel kale marin, inaanay ismuujini jirin, waayo maanta mikrofoonada iyo ma garanaysaa meelahaas waxaad arkaysaa xaflado si qaldan loo dhigayo oo inamada wareeyayaasha ahi ay ismuujinayaan oo uu doonayo inuu xiliyo noqdo oo marka ma garanayo, taasna laga qurux badan yahay. maxaa kale meesha jiray? waxa aan jecelahay bal in aan ka hadlo kiliibka koowaad ee aan doonayo in aad nala yaro daawataan oo ah bal hadda wixii qaldamay qaladaadka u diyaargarowgana aanu jirin marka uu afhayeenkii haddana hadlayo ee uu yidhaahdo madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu yidhaahdo labada madaxweyne ayuu yidhi labada madaxweyne waa qalad ku ah qarankeenna. ma laba madaxweyne inuu leenahay? waxaa laga yaaba hadalka inuu laygu qabsado oo ama qof yidhaahdo dee labadiiba way fadhiyeen madaxweyne, war madaxweyne keliyaa fadhiyay qaranku, laba madaxweyne ma yeesho. kubadda cagta la ciyaarayaba sida kubadda lagu ciyaaraya haddii kubad kale garoonka gasho siidooluhu waa inuu joojiya, waayo laba kubadood baa yaalla. waa in uu ahaadaa madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii la doortay. afhayeenkii baa wuxuu leeyahay labada madaxweyne. muxuu kaloo leeyahay madaxweyne ku-xigeenkiina? muxuu yidhi madaxweynaha la doortay buu isna yidhi. qaladkaasi qofku bani aadano waa ismootiso wuu qaldami karaayo, waa waxyaabahaynu ilaa haddeer kasoo hadlayno ahayd u diyaar garow la-aan iyo wax kuu qorsan oo aad qodobaysato ood ka hadasho. qofkan meesha ka hadlaya waa inuu noqdo qof lasoo siiyey training. qofku marba wax si ka noqon karaan, laakiin hal qalad haa, laba qalad haa, laakiin qaladaad waaweyn oo aan beeshii caalamkuna way fadhidaa, waana loo turjumayaa. haddii wuxuu ay iska noqdaa sidaa doonto yeel, dee war adduunka nidaam buu ku tegay, halkanuu halkaa kaga tegay. waxa ina kharibay haddaynu nahay reer Soomaaliland waa nidaam la-aan nooc kasta, maaha khudbadan uun, war ilaa nolosheeni, ilaa kii wax kuu rinjiyeyni, ilaa wax kuu kuu dhisayay. nidaam la-aanta ayaa qeyrkeeni naga reebtay, qorsho la-aanta qeyrkeeni naga reebtay, u diyaargarow la-aanta qoorkeeni naga reebtay, iskaas ma garanaysaa wax u dheh ayaa inaga reebtay. waxaa laga yaabaa in nin halkan iska fadhiya oo iminkay daawanaya uu yidhaahdo ma cilmiga yari buu nooleyn, war waxaan doonaa baan ku dhahnaa meesha Soomaaliland baa la yidhahda, waa waxaa ragaadiyay Soomaaliland. cilmina kuumaan imana waynu lahayn jirnay waxaan oynu kusoo dhaqmi jirnay, maxaad meel kale iga geynaysa? iyo meel aan shalay tegay anoo ni weyna oo garlandee tegay oo ni weyna oo garlanna waan kasoo noqday, laakiin awowgii iyo aabaha iyo awoyadii kasoo horreeyey dee sidaa way u dhaqmi jireen. clibka koowaad ayaan doonayaa bal in la ila daawado ereyga aan idhi labada madaxweyne madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo madaxweynaha la doortay muuse biixi cabdi ayaa la qalday. inta title ee la qalday ayaan rabaa inaynu ogaano. xagga injineerka ayaan aad uga codsanayaa markaan idhaahdo kiliibka inuu dadka u gudbiyo
مدحوينها على دورتي عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيدي الرحيم لبدا مدحوينين مدحوين أحمد محمد محمود سيلايو يوم مدحوينها على دورتي موسى بيحي عبدي مدحوينها على دورتي عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيدي وايحي een waxaan doonayaa bal hadda dadkii wax yaqaan iyaguna saddex qof baan soo qaaday oo ajaanibaha waayahay waxaan doonayaa bal inaan soo qaado saddex qof oo kiliibka labaad ku jira ama qalcada labaad ku jirta oo iyagu saxaya in madaxweynihii waddankuna joogo madaxweynihii la doortayna joogo oo aan iyagu qaldamaynin waayo waa waxay la soo qabsadeen oo u soo diyaar garoobeen oo waxani ay ka yimaadeen oo isku wada mida kow inay mudnaanta siiyaan madaxweynihii Soomaaliland ee markaa fadhiyay iyo madaxweynihii la doortay oo daqiiqado ama saacado ama dee khudbadaas dabadeed madaxweyne noqonayo oo xilkii loo dhaarinayo dabadeedna la wareegaya nidaamka uu qalday ninka qaldayaana waa afhayeenkii madaxweynaha fadhiya oo aan qurux badnayn in halkaas malaha ay qaladkaasu dhaco bal hadda waxa ay la daawataan qalcadda labaad ee aan doonayo inaad aragtaan President of Somaliland, Excellency President-elect of Somaliland. Mr. President and Mr. President-elect. Your Excellency, the President, Your Excellency, the President-elect. Why? markaa saddexaad ayaa waxa haddana aynu ka soo qaadanaynaa qaladaadkii dhacayay oo aynu keliya qalcadda saddexaad soo qaadanaynaa oo ah iyana qaladaad uu saxayo markaa inankii hogaaminayay ayaan odhanayaa ama afhayeenkii madaxweynihii hore oo isagu haddana saxaya qaladkii uu markii hore sameeyey waxaa soo dhami waxa weeyaan un u diyaar garow la'aan iyo ku xisaabtan la'aan aan lagu xisaabtamaynin iyo deeg ma garanayo laakiin bal hadda aynu eegno waxa qaldamaya waxa fadhiya madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynihii markaa xilka la wareegayay ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynihii labadooda ka horreeyay ee daahiri ala kaahin iyo intii mayelweyn Soomaaliland ahayd baa fadhida beeshii caalamkuna way fadhidaa qaladaadka noocaasina way ka dhacayaan markaas waxa ay noqonaysaa inaynaan u soo diyaar garoobin haddaynu Soomaaliland nahay ilaa waxay ahayd xafladii madaxweynuhu ku wareejinayay madaxweynaha kale inaynaan uga soo diyaar garoobin inaynu madasha ka adeesi wanaagsan wax uga hadallo oo ah waxaan oo dhammi qaladku waa faa'iido haddii lagu xisaabtamayo oo aan dib loo samaynaynin ee bal inaynu xasuusino isagaajina in qalad dhacay haddaynu ka aamusno dee waa mashaakilood waa lagu wadayaay laakiin bal subxaanaka yaa cadiim dee inaynu ka faa'iidaysano oo aynu qabano kiliibkii saddexaad markaa Axmed Maxamed Maxamed Siraayo madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku-xigeenka la doortay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici أحمد محمد محمود سيرايو مدحينا على دورتي موسى بيه عبدي مدحينا كفيك على دورتي عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي وحمر كاترة قالت كي يقوينا يا حفلة كدعي أقول در ميكين afhayeenkii madaxweynihii xilka wareejinayay xafladana daadahinayay iyo inantii joogtay waa sida aniga oo kale oo dadkeennii intay xaggaa tageen baasaaboorre kala soo qaatay oo yimi
سبحانك يا عظيم سبحانك يا عظيم إن أنتي مش فلدي ما وحيسو إن أنتي كهذا سي حفلة دينا دانتي هنا سي اللو تلقى لي ما سيدا عن عنوك قبو ما دام اللو قدي ما لاسفي عنو قرانا يسو إني كسو دوي سو رنتي قروح بنت رولك أي مركا أتوك تيني أتاني بكي إني سو دوي سو إن كسو دين إن مدح أفايون كبو وفي إنجليس دي يقاني دي ويهيني وحك صوبرتي حتى أنا قروح دا ما قرانا سي كل وي ماشا وي أحيد إن أنتو إنا اتماعاتو لكن يوهك دكامة وقدقي مركي اي سو دويني سي نكي كالسعودي انجريسك انباسات الكي كالسعودي با وحي تلي يضو اي فرديان سد احمد حوين او قيام لو سومالي لاندي تقدم بيي الا مدحوينها كرة اي مركا حيل كي كدق اي مدحويني كثيري اي ميلان لاباتن تلابا اما طبان تلابا وحو ترتا اي كقود بديني سي با وحي تلي ماي انباساتر oo ah safiirkaygii baa soo dhaweynaya subhanaka ya adim inantu ma ataani bay ahay ya ku bahdilmay halkaa my ambassador markay leedahay waa ambassador kaygii halkaa u fadhiyay halkaa oo iyadu maxay halkan ka tahay ay taagnayd ya fadhiyayse markan ma Soomaaliyeed bay ahayd mise basabo ma garanayo سبحانك يا عظيم وحك السيدرة وحان تعيره بل هذا قل عد أفراد إن هذا إلا دا وطان مركا إن أنتو سو قدبيني سي أمباسطر كي مركا إنجريسكا إيا مركا أي لحيد وحان سو دويني أمباسطر كي يضو آدو قفر أحسن لكن أي دبر كذا أمدين عيد فديين مذحويني هي جمهورية الصومالي لان أحمد محمد محمود سيلانيو هي مذحويني هي لدورتي مدن مسبيح عبدي هي مذحويني هي سجون كهري شرفت الله داهري على كاي سد حراس يجواي فديان واي فديان حسن عيسى شامع وهام مذحويني كهري كي كهري قرنك هي مذحويني حكوحي كي لباد عبد الرحمن أحمد عوالي سبحانك يا عظيم سبحانك يا عظيم واسنفر ليوم مدحوينه مركا ترى امكنه ترى الله بدر هو بينه قبني الله بدر مدحوينه ومدحوينه حكوا يقولون وا عبد الرحمن سيدعي بل وحى اي انت ترى اين اجنو يا قلعة افراد Ladies and gentlemen, I would now like to call my ambassador, the Ambassador of the United Kingdom, David Connor. Ladies and gentlemen, I would now like to call my ambassador, the Ambassador of the United Kingdom, David Connor. For some of you, thank you. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the Somaliland. ayaa isaguna wuxuu soo dhaweynayay nin dajka ka socda oo ambaasadara wuxuu yiri waa kiliibka sanaad ama qalcadda sanaad waxaan soo dhaweynayaa ambaasadarka igiibuu saddexdii madaxweyne iyo saddexdii madaxweyne ku-xigeen iyo mayalweyntii soomaalilanda meesha fadhiya taa idinka idinta ayay diyaar uma qaadqaadi karaayo May I have now the honor to welcome the Dutch ambassador, who is also my countryman. Van harte welkom, meneer ambassador. I can't say Israa af Somaliga. Marka uu idin leeyahay u soo diyaar garowga. Iska soo eegida in aanu shakhsigu waxba ku darsanin waxan. inuu wax ku darsan karo dee anigoo kaloo wariya ahoo tobigan imika furan ka hadlaya waxbaan ku dardarsan karaa laakiin marka wax la ii soo laqimo sida warka oo kale dee ereg kuma darsan karo in lay warbaa sheegayaay
حفلت دولو كرنا وحي حيدين الله لا قيمة الله إلى هذا كل سود ويه هبل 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 ومكا يكون درس دين ماي أمباس ترقول نقطي تي عيب تقرن كسر مع الله نكنتي بل هذا قال هذا سنادنا إلى الدعوضة May I have now the honor to welcome the Dutch ambassador, who is also my countryman. Van harte welkom, meneer ambassador. Intaas ya hadaba markii ay dhacday. Subhanaka ya adim. Waxa aanu sheegayna ma waxaan anagu iska leenay. Waxa aan sheegayna ma waxaan qof ku duraayo. Waa wax dhacay oo meel walba ku jira. Umbaynu ka daba tagno leenahay meena ku xisaabtami karin. Miyaana istoosina noqon karin. Noqonna karin inaan anagu ilaashado adna aad ilaashato madaxdaada inaanad xil uu ku dhiibay madaxweyne ama wasiir ama qofta xil ummadda u hayaa uu ku igmaday inaanad isagii ku karbaashin ilaa ummad baa xilka u doorato ilaashanaysa bal inaynu isla jaan qaadno oo warbal waxaa rida uunbaynu naqaanaya waxaa taageera oo dhiso oo warbal dee dhinac raac oo warbal toostoosiya oo warbal ceebtiina dabadda ha u saarin oo bal inaynu nidhaahno oo inagu dhexdeena iskaga koobnaano war waxaasaad samaysay dee dib ha ugu noqonayn istoosin bay dee noqotaa laakiin dee waxyaabaha qaar baan maaragtay caqligu qaadayn af soomaaliga iyo qadarintiisii waxa ay ka muuqatay gabadhii ugu horreysay ee wax ajaaniba hadasha oo iyadoo gabay soomaaliya maanso soomaaliya meesha ka dirisay kana cudur daaratay inaan dee legi wada afkeedii maahay accentkeedii maahay halkaa waxaa ka caddaatay soomaaligu wax lagu faano weeye kii ku imanaya baa ku tusaya inuu afkaagii soo bartay oo jufdi geliyey oo muddo geliyey oo ku leeyahay waan ku hadlaa ama isadoo qoraalaba intuu dhigtay uu ku leeyahay waan ku hadlaa wuu ku qiimaynayaa bal hadda inuu afkaartiisii kuugu soo gudbiyo afkaagii inaga dhexdeenu talo mooye waxaad arki doontaa kiliibka lixaad ama qalcadda lixaad gabadh caddaanaho af soomaali maanso kusii daynaysa waxa aan ka wadaa maaha anigu maansada inaan ka sheekeeyo iyo siday u tiriyo waxaan ka hadlayaa ku xaragoodka afka soomaaliga inay gabadhaasi madasha kaga xaragootay balka haddaa qalcaddii lixaad ila daawada radio dadweynaha salaan diraan weeyaan gudi dalhin iyo dimokaraadii weeyaan danta guud laaygeeyo guul dadweyne weeyaan daljiir danaha guud iyo bulsha dahaad weeyaan dareenkii dadweynaha danaa midseyan midaysan weeyaan degaan nabad ah weeyaan dastuur golele weeyaan radio dadweynaha salaan diraan weeyaan gudi dalhin iyo dimokaraadii weeyaan danta guud laaygeeyo guul dadweyne weeyaan daljiir danaha guud iyo bulsha dahaad weeyaan dareenkii dadweynaha danaa midseyan midaysan weeyaan degaan nabad ah weeyaan dastuur golele weeyaan hagaag ku xaragoodkii iyo ku hadalkii afka soomaaliga waxa aan doonayaa bal haddana runtii gabadhaasi iyadoo ku xarigoynaysa inay afkeedii ka tagto afkii laysla wada garanaya ma garanaysa ay guud ee ingiriisid ahaana aana inugula hadal oo ay inugu soo gudbiso halmiceedkii af soomaaliga oo ahaa maansadii ahayd inay ku xaragooto iminkana waxaanu halkan ku haynaa
madaxweynihii la dooranayay markaasay la doortay ee xilka loo dhaarnay mudane maysebixi cabdi markuu uu ka sheekeynayay afhayeenku taariikh nololeedkiisii oo uu runtii ka akhriyayo warqad oo anigu aan islahaa kolley waa taariikhda unbaa lagu soo qoray ayaa waxaa jirtay markii uu jaamacadaha tirinayay iyo meelaha uu ka baxayo waxaa u fududaatay inuu afhayeenku ka hadlo inuu afhayeenku ku hadlo af ingiriisi oo uu xitaa meelihii af soomaaliga ahay ama meelihii uu soomaaliga dee meelihii jaamacadaha ka qaatay madaxweynuhu inuu af ingiriisi ku hadlayay oo laga yaabo hooyada ama dadka waaweyn ee aan af ingiriisi aqoon mar reer soomaali af ingiriisi aqaado aada u fara badan haddii loo macnayn lahaa oo la odhan lahaa jaamacaddaa heble iyo jaamacaddaa heble iyo jaamacaddaa heble iyo cilmigaa iyo cilmigaa inay aada ugu boorin lahaayeen madaxweynahooda oo intaasoo aqoonaysito oo deen laakiin aanay garanayninba naa muxuu ku hadlay waar muxuu ku hadlay deena kii ag joogeyna uu macnayn kari waayo inuu dabeyna la yidhahdo markaa dee maad gudbinin af soomaaliga iyo aqoontii iyo derajadii iyo mudnaantii madaxweynihii la dooranayay ee muuse biixa cabdi waxay noqonaysaa in intaa la afsalasoo af soomaaliyay khudbadda koowaad ilay may ahayntani khudbadda koowaad ee uu la hadlayo ummaddiisa iyo qarankiisa inuu deenbalaa malaa uu u sheego ama loo sheego ama afhayeenku markaasi doortaa uu u sheego waxa uu madaxweynahoodu yahay oo tahay mid khasaba inaan berita lagaaga sheekeyn waayo cilmigu maaha ma garanaysaa kolley dee waa wax qofka bini-aadamkii uu mid la geliyay oo ixtiraamkeeda iyo sharafteeda ku leeyahay qofkaasi cilmigaasuu bartay lagama khajilo ee waa loo baarigaa waana laga faa'iidaystaa wixii kaaga dhiman aqoonta uu leeyahay waana lagu ixtiraamo qofku cilmiga uu leeyahay maahana mid laga khajilo waa mid in loo sheego qof wale oo somalilandera waxa uu madaxweynihiisu yahay waayo kuma lihi madaxweynahan buunbuuninaya ama madaxweynahan sida leeyahay ama madaxweynaha laakiin aqoonta madaxweynahaaga waa marka ay qaranimada iyo daleeyanimadu jirto ee aad dalle tahay bal hadda waxaan doonayaa kiliibka toddobaad ama qalcadda toddobaad inaynu daawanno bal hadda oo aanu idiin soo qaadnay oo intaasiba ay yihiin qabanqaabadii xafladda lasoo qabanqaabiyey qaladkeedana ay leeyihiin ciddii xafladda soo qabanqaabisay haddii markaa uu soo qabanqaabiyey xafladda madaxweynaha cusub ee markaa la dooranayo madaxweyne muuse biixi cabdi waa mid isaga iyo maamulkiisa qaladkaas uu leeyahay haddii madaxweynihii hore iyo ma garanaysaa in madaxtooyadii markaa waddanka joogtay ay soo qabanqaabiyeenna waa mida iyagu qaladaadkaa leeyihiin oo ay u soo igmadeen inay xafladda daadaheeyaan waayo dadkaasi wixii ay qalad sameeyeen wuxuunbay u imanaysaa guud ahaan ciddii soo qabanqaabisay iyaguna waxay kala xisaabdami doonaan un ciddii qaladka saartay ma aha mid leeyahay muxuu u dhacay muxuu u dhacay muxuu dhacay waa mid leeyahay aynu ka tashanno qaladaadka noocaasa baa dhacay markaa kiliibkii toddobaad ama qalcaddii toddobaad ayaynu doonaynaa imikale inay la daawataan waa kuma muuse biixi cabdi muuse biixi cabdi wuxuu ku dhashay agagaarka magaalada hargeysa sanadkii 1984 dugsigii hoose dhexe wuxuu ka bilaabay biyo dhacay hoose iyo biyo dhacay sare secondarygii wuxuu ka galay dugsigiisii sare camuud secondary school 1977 wuxuu digrii ka qaatay air force academy of pilots oo ah duuliyanimo dushambe oo ah kazakhistan republic waddankii laysku odhan jiray midowda sofiyeti 1981 wuxuu ka baxay security and procurement of military arms corps oo Wright Patterson Air Force Base Ohio USA uu ka soo bartay tababarka dalka Maraykanka magaalada Ohio 1984 wuxuu ka qaatay degree advanced degree military course in Fort Lee kuliyadda caanka Fort Lee Virginia United States of America 2010 wuxuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qaatay degree ama diploma postgraduate diploma in peace and conflict studies University of Hargeisa Republic of Somaliland
waa aragnimada badan ee uu muuse bii cabdi leeyahay 1977 ilaa 1977 wuxuu ahaa madaxa tababarka qaybta Department of Somali Air Force at Baydhabo Air Base ee ku yaalay Baydhabo Baydhabo ayaan filayaa 1977 ilaa 1988 wuxuu ahaa wasaaradda difaaca ayuu qaybta iibka Procurement Department at the Somali Ministry of Defense. waayahay intaa haddii aynu kaga nimaadno qaybtii hore ee khudbaddii aynu ka hadlaynay waxaynu u soo geli doonaa maxaa iyana qaldamay markii mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu khudbaddiisa qabsaday oo ah khudbaddii ugu horreysay ee isagoo madaxweyne ah uu akhriyo. marka ugu horeysa khudbadda kala wareejinta xaflad maaha caleema saarna maaha waxaan aad iyo jeer aynu warbaahinta ku maqalay caleema saarkii maaha caleema saar waxa weeyaan madashii dhaarinta iyo xil wareejinta madaxweynaha caleema saar maaha madaxweynaha lama caleema saare waa la doortaa aana laguma shubo sidan magalasa ay cuqaasheeniyo lama yidhaahdo qaranka ku qabiil baa ku doortay qaran baa doortay oo food iyo buntursi buu ku koraa sidaasuu madaxweyne ku noqdaa marka uu helo la yidhahdaa wakaa madaxweynihii markaa dee musharaxay markaa helay oo madaxweynihii isu bedelay markaa caleema saarna maahay waa xaflad aada u culus oo ah shaqsi ilaahay hortiisa ku dhaaranayo inuu qarankaa dhan daacad ka noqonayo oo magaranaysay ahna in loogu duceeyo un ilaahay xilka ku fududeeyo laakiin aan markhaati loo sameyn in aakhira yidhaahdo markuu balaarinayo waan ogaa subxaanaka ya cadiim wamin aayati waay maxay haddaba xafladaasu daarayd waxay daarayd maaha xaflad waxaa jooga beeshii caalamka ee kuu timi ee kugu faraxsanayd in Soomaaliland doorasho ka dhacdood madaxweyne noqoto qarankii Soomaaliland madaxweynenimadoodii maanta ay ku fadhiisanayaan kursigii shaqsi ka mid a oo markaa mudnaanta leh oo noqon doona madaxweyne inaad beeshii caalamka markaa u hambalyeyso waxqabadkaagii kuma xisaabinayaan ummaddana inaad caynka wax khudbad dheer baa lagaa rabaa wasiiradii baa lagaa rabaa iyaguna khudbadahoodii markaa waxay ahayd 5 daqiiqadood 10 daqiiqadood inuu madaxweynuhu ku xaragoodo indhahan iyo beeshan caalamkee kusoo hor fadhida inaad u mahad celiso dadka jaarka iyo nabadaad kula dhaqmayso qodobada guud oo hadday ka mid tahay dhaqaalaha hadday ka mid tahay magaraysa nabadgelyada hadday ka mid tahay waxbarashada haddii ay ka mid tahay in aad meelahaas iyo meelahaas ayaan waxa weyaan meelahaan xoogga saarayna caynka oo aada khudbad yaroo ku xaragooda waan 10 daqiiqo hadday u badato ka mid aha laakiin ayaa ah in khudbadaasu ay u dhacdo waa xaflad aad kula waa yacni madal aada kula wareegaysa xil hadal badan kaagama baahna ballanqaad fara badanna kaagama baahna waayo ballanqaadkuba wuxuu kaa soo idlaaday markii aada musharax ahayd wixii aada ummadda ugu soo ballanqaaday ee aada xilka ku doonaysay kugu doortay weyaan oo iminka ballanqaadkaagama baahna waaba laguu doortay ballanqaadka laftigiisa lagugu doortay markaa intaa yaree wanaagsan ee quruxda badan le intuu madaxweynuhu yidhaahdo uu fadhiisto xafladu dhamaato kadibna uu la hadlay qarankiisii uu u ballanqaadayay iyo wixii ugu ballanqaaday iyo wuxuu qabanayo laakiin maadaama beesha caalamku joogto haddaba maxaa may ahayn erey caya may lahayn khudbadda madaxweynuhu erey caya may lahayn erey xunna may lahayn laakiin waxay lahayd ereyo fara badan oo aanay madasheedii ahayn waata koowaad waxaynu kasoo bilaabaynaa runtii aanu ku yara taageeraynaa inuu ahaa madaxweynuhu maalintaa nin sitay sidii aynu sheegnay labis aada u qurux badan inkastoo
ملاح ويليجين تينا مينال مقالي لكن تايقا مدحوينه وها تايم دي لنو عا أمام ما تقرين إيا سوركي يوستيو ملاح دي حفلات عروس أمام مقرين ساي عشا شرفوك لكن ملاوغا مباحنا نينك مدحوينها هاي إن أوسو لبستو سيدا ستارك أو كلا أما أوسو لبستو داد كان هيستا أما عيارتويقا أما داد كان عاديقا لكن ملاح تاي عاس ملاح دسيرو قارو تاي رو عاسو حنبلوهو لكن كل دهر اللي أقعد بودين لغو سوق يا صعد قروح بدن وانا لغو فهمت وانا كري وانا مدحوين هاي وش شيء بكون أكثر لحق درق على شدة انتي مدحوين الصومر تي سومالي لاند وفهمتي تاي تلك عقاتي آد وانا لغو فرح سنة هاي كو ويهي دي ان وحكم مقضي حفلة وديار كلو الآن وأحمد عن مدحوين هم أنت آد وقعد سنة كونا تلين قطب الدنبي إن أنا لقليل استجوني سودي أركروبين وايو مركو أبوه رئيس مدحوين هو حواها نين سمال لين تكتيبه مدح صواها قرنا يسيد الله قد بضيعه لكن وحقوله كفولة إلى هذا إن أنا لترين واد إلا وشم بيرن بيكين إسا دباتوي فرمدين بيكين إسا وإن أد موتسا بيش عالم كو إن أرك إسا إن أد براتوكول لدهاي إن أد قد لدهاي قد بضها وأي صد العشاد هي ستي قطبتها وهي عاد كورن الله يدي عالم كبيشة لكن وحي إلى مقتين عاد كل جاي ونسسو عاد أقول مقرن ساي فهمتي عاد قصاقة يبتين لكن هذا العظيم بكتور هذا اللي أورانا يسو مقعية دي لا ويسو دي باتوي كده فربدني قلادات قلادات كده فربدن بيلاتها إن محاها حتى بقى روح بدنا وين صوتنا لكن بل حتى إنا إنه يقولوا وحي قلدمي أما أن مرن كيدي أحين إن waxay ahayd xaflad di aad kula wareegtay madaxweynenimada Soomaaliland beeshi caalamka kula joogtay waxaad aad ugu dheeratay oo aan ahayn waayo Soomaaliland waxay jirtay dhowr iyo labaatan sanadood ba wax laga sheekeynayay runtiina ah in daartida iskuulada lagu dhigo horena aan lagu dooday in la baahiyo Soomaaliland meel kasta la gaarsiiyo halkinkii SNM لكن aad baad ugu dheeratay may quruux badnayn madasha halganka SNM iyo beeshi caalamka joogo malaha inaad ka tiraado waayo way wada ogyihiin waxii waa dhow intii dhacday waa in waxa laga doonay sidii aad u ilowsiin lahayd umada oo runtii marka dhaxaga dambe ka tiriyo sax laakiin maba yahayn boo malaha waa hadal isagu ku baahnaa malaha qodobada ugu horeysa ha loota ama ee diinmeeda ugu horeysa oo kale ama dabaaldega 26 Juun oo kale waa hadalkii goobaha ama madalaha lahaa buu ahaa een talabaad waan runtii doonayo waxay ahayd Soomaaliland waxa ka yara muuqatay iyadoo marka aad Soomaaliland la hadlayso ay qurux badan tahay laakiin beeshi caalamka joogo in mala gobolada bari dawladdu aanay xoog u gaarin iyo adigoo igmaday oo aad madaxweyne tahay aad sheegtay adigoo shakhsi sharaf leh qaranka Soomaalida sharaf kula ku shafraya een Cali Khaliif kale loo nagu hoggaaminay inaanu tagno laakiin beesh ama magaraysay een alina waa nin sharaf leh adiguna madaxweynaha qaranka tahay oo cid kuma hoggaamin karto waan garan karaa sida hadalka u leedahay laakiin hadalkii wax reebayaba inaanu ka tagno waayo u diyaar garow la'aanta iyo warqad la'aanta iyo adigoo galo ka fuulay qodobada runtii haa hadal iqaan ba tahay sida loo hadlana waa taqaana laakiin waa inay joogsataa tiim mucaaradada iyo in tiima garanaysa ay aad ku soo jirtay kambeynkii aad noqotaa iminka nin leh guddi brotokola oo khudbadaha soo qorta oo aad la kulanto oo aad soo xafido akhriskooda oo aanad yacni deebal hadda oo aan weli mucaaradnimadii magaranaysaay marka taasina taasay ahayd kow een inaad tidi waxaan ku jiifsanayaa dadkii galbeedka ee foodkooda keenay waddankan waxaynu system ama magaranaysa u sameysanay waa wal ma wufud daacadna waxaad ku dhaartay in daacadu noqonayso inaad cood ku jiifsato maaha waa inaad qof walba xaqiisa halkiis ku sisaakiin buuran doonayaan aad diiday tirahda laakiin in dadku ku sinaadaan waayo dadkii foodka badan bixiyay waxay u bixiyeen waxay ahayd inay madaxweynenimadaada arkaan laakiin qaranka uu siman yahay kii foodka ku siiyay iyo kii aan ku siiyay waxaa kaloo qalad ahayd oo iyana meesha joogtay waxaa tiri waxaan aad u taageerayaa dadkii foodkan oo kulmiye ah oo ah kuwa halkani keenay kumay keenin haddii aan labalaada tartamay inin ma timaadeen de haddii aan cid kula tartamay saayood ka bedisaa jirin dee foodba ma dhiceen
marka waxaad ogaataa kumuu keenay ka footeeyey laakiin waxa ku keenay ka laga footeeyey waayo wuxuu tusay inaad lagaa footeeyey oo aada food ku soo baxday laakiin mabaad foogin ba oo soddon cisho ka hor baad food garaysay oo aad heshay waxay ahayd inaad u wada mahad celisay dhammaantood adoon kala saarin waayo maanta ma tihiin madaxweynihii kulmiya xafiisyada iyo gaarka meelaha waad uga mahad celin kartaa laakiin marka ummaddii ama qaranka ku eegayaan qaranku mid buu maanta kuu yahay adigaana madaxweyne wax adigaana u taliya adigaana awaamirtaad qaadanayaan adigaana ku taageerayaan marka taasina waxay ahayd erey aan habboonayn oo aan halkiisu ku habboonayn waxaa kalo contradiction ahaa aad hadalkii ugu qiimo badnaa ee madaxweyne shantaa madaxweyne somaliland ay yidhaahdaan baa tiri waxa aad tiri war waxaanu haysanoaan nagu filan oo aan wax ku qabsanaynaa yacni waxaad soo qaaday ilaahay baan ku dhaartay markii aan daawanayo ilmaa iga timi waxaad soo qaaday diidi diiladii iyo raganimadii iyo wixii dhintay baad soo qaaday inaad hortoodii ka tiraahdo beeshii caalamka u jooga waana amaahna laguma lihidin bangilana ma caawiyo waxaanu haysaanu wax ku qabsanaynaa subxaanaka yaa cadiib erey hore loo yidhi muu ahayn erey muujinayay buu ahaa waxa aada la damacsada waddanku inuu noqdo waddan kor u kacaya oo kolley anigu aan rajo kaaga qaba inaad waddankan kor u qaadayso laakiin waxaad ugu yeeri kharibtay halkii ugu dambeysay baa tiri inaad na caawisaan baanu doonaynaa marka contradictionkaasina waa diyaargarow la-aanta waxaa kale oo jirtay muuse waxa weeyaan nin militariya sarkaal militari soo noqday xisbiya mucaarida soo ahaa doorasho badan soo galay runtii waxay ahayd horta microfoonka aad gacanta inuu dhulka ku dhigsan yahay oo aad xorriyadu hesho inaad ku xarragooto waayo hadda jermalaan nin sports inaad ahayd mooyaane madaxweynuhu inuu yeesho style gaari way qurux badanta markaad hadlayso qaabka yaraad waan ka helaa laakiin maalintii dhigoto waad xidhnaydo gacantii midigtuun baa ku dheeraatay caynkan caynkan oo markaa yacni markaad halkan haysato khasa waa ina tani dhaqaaqdaa laakiin maygu markuu dhulka ku yaallo ee aad labada gamaco dhulka saarato ama yacni waad xarragoon karaysaa agshana yaroo wanaagsan oo soo jiidasho leh oo dadkani intay khudbadda ku seexan lahayd soo jiidasho leh oo qof walba si uga helo ayay noqon lahayd laakiin gacantii kalaa ku dheeraatay markaa taasina inuu had iyo jeer microfoonkaad ka hadlaysa uu dhulka ku yaalla ama miiska ku yaalla taasina way qurux badnayd bal waxaynu doonaynaa inaynu haddaba u diyaargarow la-aantu waxa ay keentay bal hadda kiliibkii sideedaad ayaa waxaa jirtay mudxileedkii axmed maxamed siilaayo markaad sheegaysay waxaa tidhi shantii sannadood axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo ah madaxweynihii aad adiguna ahayd guddoomiyihii xisbiga dee madaxweyne shan sannadood muu haynin waddanka ee halkaas waxaa ku jirtay u diyaargarow la-aanta waxqorid la-aanta waraaq la-aanta oo ahtaynu ilaa maanta oo dhan kasoo sheekeynaynay bal hadda kiliibkaasna ama qalcaddaana ay la daawada madaxweynihii oo markaa sheegaya ama xilkii qalday oo shan sanno ku tilmaamay bal inaynu hadda daawanno oo halkan ka hambalyeynaya golihii wasiirada ee xukuumadda axmed maxamuud siilaanyo oo dalka shan sannadood hawlo la xaadle oo horumar ka qabtay waxaan jeedaa madaxweyne kulankii ugu horeeyey magaciisa waxaa la yidhahdaa xasan ciise jaamac waad saxday laakiin marka hore waxaa tiri xasan jaamac oo runtii aa isku gidaahaydeen in badanna mujaahidiin soo wada haydeen aada bay isu taqaaneen may ahayn inaad xasan jaamac tiraahdo waa waxyaabaha kaa dilaya khudbadda maaha qaladaad waaweyn qofka bilaadanka waxba ilaawi karaa laakiin hadduu qornaan lahaa waad la raaci lahayd xasan ciise jaamac markii dambe waad saxday cabdiraxmaan oo cali waxaad ku tilmaantay madaxweyne
run ahaantiina waxay ahayd magacani waa wax muhiim ah qofka oraahdiisa aabihii iyo awoowgii inaad wada sheegtaa waa sharaf cabdiraxmaan axmed aw cali inaad tidhaahdaaba halkan ka tiri cabdiraxmaan aw cali laakiin waayo garashada aada garanaysa waxaa ka muhiimsan gudbinta adigu soo gudbinaysa in badan oon garanaynin haddii aad kiisa afradii kiisa shanaad sheegi lahayd maway ka qurux badnaan lahayd oo markaa noqon lahayd inaad aqoonsaayada u leedahay isagana u noqon lahayd mudnaan dheer baashe maalin dhoweed ba qabtay baarlamanka laakiin waxaa tidhi in badan soo xukumaya baa tidhi ama soo haya golaha baarlamanka dee wuxuu ahaa ku-xigeen laakiin waxaa soo xukumaya cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi baa soo xukumayay taasina waxay ahayd midaa tidhi golaha wakiilada in badan baad haysay bal hadda waxaan doonayaa kiliibka ku-xiga oo ah kiliibka sagaalaad ama maha qalcadda sagaalaad inaad ila daawataan oo markaasi waxaanaan kiliibada ugu soo celinna ay noqoto waxaanu ka hadlaynaa inaan ahay waxaanaanu la doon doono inaan qof madaxweynaha waa baanu toosinaynaa markaa bal hadda tan ila eega inaa isugu ka xigsiisaan baan jecelahay kiliibada oo dhan si aan uga hadlo markaa waayo hal kiliib un baa haray waxaan ku hambalyeelayaa madaxweynayaal kii reemadii hore oo saaxiibaday ah oon ugu horeysiinayo mujaahid xasan jaamac xasan ciise jaamac oo aanu isu waqti iyo da ahayn maantana aan aad ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay madaxweyne kii hore cabdiraxmaan aw cali guddoomiyaha golaha wakiilada baashe oo in badan soo hogaaminaya golaha wakiilada waxaan ku hambalyeelayaa madaxweynayaal kii reemadii waxaan idin ballan qaadayaa inaan anoo taariikhda og idinku hogaamiya sidaa ay soo hogaamiyeen cabdiraxmaan maxamuud axmed cali maxamed xaaji ibraahim ciqaal daahir riyaale kaarin iyo axmed siiraayo maanta ugu dambeeyey ayaa meeluu jooga baan soo dhoweynayaa saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan mudane cabdiraxmaan cabdulaahi cilku waa yahay waxaan kiliibka ugu dambeeyey madaxweyne musharaxii kula tartamayay wuxuu mudan yahay wax kasoo idin dhex maray karaamo inkastoonan garanayn meelu joogo inaad tidhaahdo may ahayn karaamadiisa inaad siiso cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi walaalkay oo ila tartamayay oo runtii waddanka dabadiisa ka maqan isagana waan u hambalyeynaya xitaa hadduu iiman waayay oo inuu joogo way ahayd gaal dil baa lagartiisana siiya cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi musharaxii markaa xisbiga wadani waxay ahayd inuu joogo maadaamu aqbalay qarannimada soomaalilanda ku qurux badnayd beeshii caalamka iyo soomaalinimada ku qurux badnayd gardabadeed go go-aan nacay xaashe eh inuu joogaa bay ahayd taasina waa miduu qaranku u ogyahay meel kastuu joogaba laakiin madaxweyne adigu waxay ahayd sharaftiisii iyo karaamadiisii cabdiraxmaan cabdilaahi baa tiriya inaad isu raacayso cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waayo 21 sannood buu ahaa guddoomiyaha baarlamanka waxay ahayd adigu inaad raacdo ta wanaagsan waa toosintii annaga khudbadii madaxweynaha qeybtii uu ku lahaa iyo qeybtii hore ahayd qeybtii qabanqaabada qaladaadka intaa la eg oo mid walba aanu kiliibadeedii idin tusnay haddii aanu qaldan lahayna aanu magaranaysaa ee leenahay ciddii aanu ka qaldannay ilaahay dartii nagu saamaxa haddii aanu asaxsaxnayna aanu leenahay war waa tal ee qaata hase ahaatee uun aanay jiri doonin muuse biixi cabdi qaladaadkiisii baynu maanta soo saar cidna durumayna laakiin umaleyn maayo marka hadda cid la dhaafaya inay jirto madax meel ka sarayso la salaaxaa ma jirto axmed maxamed maxamuud siilaayo oo ah madaxweynihii hore sharafta lahaa iyo muuse biixi cabdi madaxweynaha mudnaanta iyo sharafta le maanta ayaynu waxaynu soo saarna waxay leenahay waa bal hadalladana u meeldaya bal keliya uun dee waa nama tashaan oo astaantaydii baa tiin oo tiir qaran baa tiin qaranka badda astaanta ugu horeysa waa muuse biixi cabdi markaa ma doonayno dee inuu iskeersi hadallada isaga yidhaahdee inuu samaysto guri dee waxaa jooga imika oo halkan jooga in aqoon u leh miidiyaha anigu intaan garanaya maxamed baashe xaaji xasan oo kale maanta suuqa maraya oo balaaqna af soomaaliga ku ah aqoonna u leh dee rag kaloo lamida baa dee jira oo iyaguna balaaqada af soomaaliga iyo waxay ku kala duwan yihiin qoraaladani de waa wixii aynu qaadanay oo aynu lahaan jirnay oo ma garanaysaa meeleynteedii iyo dhiggeedii rag aqoon u leh fara badan baa jira maxamed baashe xaaji xasan ka mid yahay
oo maanta haddana dee madaxweyne xilka afhayeenku waa adiga uu in nin u qalma aad doorato oo gudir baratokool oo adigu xagga istaalka okay baaba taaybo wallaahi anaaba ma jeertay koorkii siduu ku leegiyo dee nin malaa iyo nin militaryo dee daadaada iyo ismana lahaa sida boligaagu magaraansaa subxaanaka yaa cadi waa iska kaftanay laakiin oo dee hubqaadlana waa tahay bal xagga baratokoolka iyo guddidaa magaraadee labisku waxa ka khajinin madaxweynena aad suur qurux badan toloto xaflad walba suur ka timaado waayo mudnaanteedii baad leedahay ummadda ayaa ku ogol oo dee hugaba inaad igu hogaamiso markaad laakiin dee dhisaynka iyo isuqaadashada iyo inaad guddi inaad dee koo gruub ka yeelato oo miidiyihii gruub ka yeelato oo khudbadihii gruub ka yeelato waxaasiba dee aqoon bay u baahan yihiin dadka aqoonta laadasho oo tayada casna aad badsato bal aynu qabano telefoonada hadda oo khadkii ugu horreeyey inkastoo barnaamijku gebagaba yahay hadda bal waxaynu qabanaynaa ciddii ina soo wacday iyo telefoonada koowaad hallo salaamu calaykum hallo salaamu calaykum walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso waxaan ka soo hadlayaa berberaan ka soo hadlayaa magacayga waxaa la yidhahdaa cali maxamed cali sheekh baa la yidhahdaa allah yaciisag cali maxaad nagala qayb qaadanaysaa waxaan kaala qayb qaadanayaa barnaamijkan aad ka hadlayso maxaad nagu soo kordhinaysaa walaal waxaan kugu soo kordhinayaa marka khaladaadkii dhacay aad sheegaysay waxaad khala tidi madaxweynaha muuse biixi wuxuu khalday magaca ninka la yidhaahdo xasan ciise magaca ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan aw cali faarax cabdiraxmaan aw cali faarax de waxaa la yidhaha cabdiraxmaan aw cali faarax cabdiraxmaan aw cali buu yidhaha adiguna cabdiraxmaan axmed aw cali baad u wataabaan filaya waxa weeyaan in aad qof uu soo hadlo u yidhahda adigaad qaladay cabdiraxmaan aw cali faarax baa la yidhahdaa nacam laakiin waxa weeyaan qodobada ama tirigiska barnaamijka loogu talagalay in magaca qaladkiisa balaayaraan dhadhamisaan waa run cabdiraxmaan waa nin saaxiibkay waan garanaya ilaahayna jasaayigeeda ha ku siiya inaad tahay qofkii ugu horreeyey weydiiya laakiin dhibaatada qaladku leeyahay dadka inaanu tusnaabaan ugu talagalnay magaciisiina waaba halkaa ku qoran isagoo saxsan cabdiraxmaan aw cali faarax laakiin waa taa lagu talagalay inaanu dadka tusino dhibaatada magaca qaladku leeyahay waayo dad badan baa isweydiinaya maxaa magac ka jiraa aad baad u mahadsantay walaal waad mahadsantay qofka labaad halo asalaamu calaykum aa walaal magacaaga maxaanu kugu yeednaa magaci wanaagsana noo sheeg yar waxa weyaan waxaan joogaa mustafa waxaan joogaa gubili magaraasa hagaad joogtaa gubili allah yaciisag mustafa maxaad nagala qayb qaadanaysaa saaxib alxamdulilah waxa weyaan nin dadkaa saxiima inaad igu nin saxaabaynaa sitaa magaraasa ha walaal waxa weyaan subxaanaka yaa cadi maya walaal xaggaha ila kacays ilaallah ma rajayna subaanaklaakiin mustafa waxaanaanu sheegaynay waxba ka jiraan ila waanu ku wada tusnay aadiyaadwaxbadanwaxbaadkasheegtamagaraasaaaawalaal miyaanu qaldannay may wallahi waa taxsanta allah yaciska haddana xildoon ma yahay sidaa ogow walaal xilka haddaan doonana ma dareen soomaaliya baad nala midahay laakiin xildoon ma yahi xildoona iyo dee haddii kii saxaynaa tirahdaan xil buu doonayaa maxa sidaynu isu saxay waayahay mustafa jamiile aad u mahadsan tahay kaftan wanaagsan haddii kii wax dee saxaya baanu nahno xil buu doonayaa warmala haddii xil lai diibi lahaana marka hallo asalaamu calaykum walaalo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso waxaan ka soo hadlaya magaalada boorama walaal magacaaga maxaanu kugu yeednaa axmed ciise cabdi axmed ciise cabdi maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal walaal barnaamijkaan doonaya inaan ka dhiibto fikraddayda arrinkana soo bandhigta ee madaxweynaha cusub ee somaliland in la doortay madaxweyne oo keliya qaybtiisi iyo qaybtii hore labadaba ka dhiibo fikradaada walaal waxaanu taleefonka u furnay waxaa waxaad fadhigaa media t v-da soo fadhigaa ummadda iyo in kaloo ka duwan baa ku daawanaysa ya t
TC ka ku dhawo Soomaaliland dhanba ku daawanaysa dad kale oo aan reer Soomaaliland ba TC ka daawanay marka maare ka qurux badnay inaad TC ga u marisay madaxweynaha hadii kulli wax sheegaysa waa dhalin iyo khaldan madaxweynaha ka khaldamay oo marka miyey madaxweynaha laftigiisa halkaa ay maxlayga daawanay laga daawanay in markuu hadlayay ma waa laga daawanay laakiin demiyan dadku ilaa anigu uguma caqli weynayo dad iyo caqli weyn oo si kala warkayo iyo dad la mid ah ma jirin oo waxaan ahaanayay wax media ka baahay waa media ka baahay laakiin inda weyn waaye axmed oo walaalo axmed cali oo aan su'aal ku weydii haa ma laysa saxi karaa haa waa laysa saxi karaa sax weeye ay hadaan imika madaxweyne tagaa askar baa joogta waxay oranayaan ma leedahay balan mana jiro meel lagu soo qoro ama ma garanaysaa waxyaabihii talada iyo tusaalaha meel deel la geeyo walaaqa la geeya ma jirto marka aniguna halkan aan u fadhiya af soomaaliga inaan saxo marka ma laga yahay haddaan qaldan haddii la bilaabo ma qaldan karaa wax la yeelan karaa walaal ma soo qaldamaysaa ee marka hore waxaan sheegayaa wax jira ma jirin walaal ma khaladka maalintii xafladda hadallada ma madaxweynaha dadka farxadda ku jirtay way dhacday laakiin mar hadda dee anigu waxaan leeyahay way dhacday waxaan un yar u beeri tusaynaa inaanay dib u dhicine miyaan anigu qaldanahay adkaaga naseexa waxaa ila qurux badnaasa anaga in si kale madaxweynaha loogu gudbiyo dee ii tilmaan balaan gudbiya kuwa dambe sidee lagu gudbiya walaal dee walaal madaxweynaha mar haddii arrinkana wadna uu naseex yahay waa madaxweynaha ciida baa joogaa tiri ciidanka madaxweynaha jooga he walaal adoo si fiican baa lagu garanaya ma aniga inta la garanaya laysii daynaya ma badan lahayn anuu arkaa tiiga laga baahinayo waa waa ka soo horjeeday madaxweynaha dhalintii waayo walaal axmed waad mahadsan tahay dee waxaan rabay inaad si yaroo kale hadda haddaad ii sheegnahayd si yaroo kale loo gudbiyo dee ilaanba waa madaxweynahaygi iyo qof fulan maayo iiga gudbiye xitaa maalin dee bablagu arko ama bulshadu aragto haddii ay jirto ama meelaan waraaqku inaan taan ku qorno geyno laakiin dee tanba laftigeeda walaal waxaan wax TV ka baxay oo ummadka dee waxaan iga cilmi badan la ka cilmi badan ay daawanayaan ay waxyaaba kale ka soo saarayaan marka loo noqon asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu war saaxib magacaagii wanaagsanaa saaxib magacayga waxa mustafa maxamed cali war mustafa xaggaad walaal joogtaa waxaan kaala soo hadlayaa burco subxaanaka ya cali burcadi bilayd alla jecel yahay war bal mustafa bal waran oo maxaad nagala qayb qaadanaysaa war horta barnaamijka si fiican baad u wadaa cabdigoodow qaladaad badanna waad sheegtay oo waxa weeye damaalintaa jiray laakiin laftigiisa waru waxa weeyaan waxaana kugu taageersanayn barnaamijka israac af soomaaliga titalka aad u bixisay iyo qodobkaad soo qaadatay isma laha horta af soomaaliga ma lagu hadlayay mustafa af soomaaliga marka af soomaaligii baad keliya af soomaaligii maad naaqishin laakiin xataa habkii brosesskii nidaamkii markay awowayaasheen hadlayaa soomaali rag may lahayn kaala oo qodobkaana ka hadal kaa intaa ka dhe kaa intaa ka dhe kaa intaa ka dhe hebelo waa degdeg tahay taa sidaa yeel hebelo soomaali jiri jirin dee waxa ka yara qurux badnaa ni fikirkayga inaad tiraadid qaladaadkii maalintaa khudbadii macnaa dhacay qaladaadkii dhacay inaad wax noocaas aad yara tiraadidtaasiwaatiga mucle fuudkiisan cabdilaahi haddaan qaladku halku ahaa la astaynin ilaa walaal imika maaha qaladaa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 
هدي تري إمرك هطوف كتير هذا ورعي كاسو ده اللي تلاذينا وينك يمر والبدين عندي كيندي تلاذي من اللي عندي كيندي يبدأ مش في عيا هاي حساب بدل بوليه أبو في عيا وقروش بدي هاي لكن حقة إسراع أو كلية تدي أسوامالي اللي جوها اللي قلادات كلية ما توقع لكن قد بدل لفت جاي جدي أكروبي مصطفى يقول لك يا سلام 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 يا سل
waxaad tiri madaxweynihii la dooranayay baad tiri markaad muuse bixiy aad yaro sheegsa qudrada dib ugu yar noqotid lama dooranayna waa la doortay horeay ma waxaan ihi madaxweynihii la dooranayay madaxweynihii la dooranayay baad tiri ha madaxweynihii la doortay baa haydana la dhahdo halkaana kaga siiyaya waxaan u filaya insha allah khudbadaha hadii saxday bilaatulxaantaada yanaan u wado haddii laysugu wado ha qofku wuxuu soconaya waar bal waxaan ka sii diyaargaroooyaan dee qolooyinkii oo dee wuu yaro habaynaya weliba haddii khudbadan aad khudbadaha wasiirada ragga xisbiyada haysa wasiir baa loo baahaya haddii maad sidoo kale aad u naaqishtay dad badan baa soo diyaar garoobi lahaa waxyaabaha lagu talagalnay bay kamid tahay miidiyaha laftooda kale in magaalaysal cali waraabada khudbadihiisa noo soo qaado faysal cali waraabe subxaanaka yaa cadiim subxaanaka yaa cadiim waxweyaan ugu dumay noo faysal way naga maqayo imiko haba kuma haynoo dee imikaynu bilownay adoo noo soo wada qaado madaxda waayahaytacaala intii aanu kari karaynaba walaal waanu keenaynaa burcada weyde salaama saaburux oo dhan waan burcay u salaamaan soo socda haddaad ilaahday si toosaa lagu dhegaysanayaa walaal siida waxaan kuu sheegayaa he madaxa cusub oon weli todoba bixin yaa doonaysaa inaad ceebayso dhaliilayso waa inantii kale ahayd soo hadashay madaxweynaha oran weli todoba bixin weli ma gaarinba muddo badan muu sii hayna xalka haye marka waqti wax laga sheegay ma joogo war daaya inuu toha hadashay daaya haye kowde siida walaalba ku dhegaysanaynaa marka waxaan doonayaa inaan ceebtiyo dacayada la daba socotaad kala hadho madaxweynahan ceebiyo dacayada daba socdaa ha gabiilena waad kasoo hadlaysaa wax dhalinyada anagu arag arkana ma jirto walaal ma gabiilena waad kasoo hadlaysaa ha gabiilan kasoo hadlay keenna ceebooda ya keenna baa ceebooda labadeena imika keedaha nimco ayaa lagu laha bal magacaagu saddexan ii sheeg nimcoy nimco cabdi walaala nimco cabdiayo nimco cabdi waxaan nimco cabdi ma hubtaa nimcoy nimcoy wixii aan imika ka nidi telefishinka walaale aanu kaa tusnay adna aad daawatay ma been bay ahayn mise run bay ahayn dee waxaan daawaday wax qaldan bay ahaayeen imika hadalkaaga haddaan doonayaa xumaan kasoo saaro waan kasoo saari karaa maya horta walaal ana aan ku dhegaysta aday dhegayso absomaaliga gebigiisaba saarnay walaal miyay qaldanaayeen mise sax bay ahayn wax la daawaday ba ahayen dee wax la daawaday ha adan laakiin wax qaldan ma arkayba adigu wax qaldan arki maysid ha mubaarkay wax qaldan mama jiraan kaar baynu waa laga yaabaa laakiin anaguna sen waan arkaynay dee bulshada ayna kala saxay se aynu eegno dee qofka hadduu ujeeddo gaara leeyahay hadalkaaga oo si sanaad u tiri waan kasoo saari karaa xumaan maymika sidan aa xumaan kasoo saari kartaa ha waa kasoo saari karaa waayo maraumaqnay miya af soomaaliga naftarkiisaa margaya kolba sidii loo dhigaba uu noqdaa ma dadkaa margaya mise af soomaaliga waad maadsan marka aan waxaa ku odhan lahaa qalabkisoojiada aad iyo aad baad u maadsan tahay inaad nasoo booqato aad nala hadasho fikradaadana ka dhiibato dee bini-aadanku waa kale fikrad way ii arki kartaa inaan ahay nin xumaan doona ilaa caqliga bini-aadanka baa kala duwan midna waxay arkaya inaan wanaag doon ahay dadku hadday isku wada caqli yihiin dee noloshuba dhadhan ma yeelateen laakiin kala duwanaanshahaasa halkaba lagu keenaa khadka xiga ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabayno halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxma walaal magacaaga kugu yeeray ii sheeg axmed maxamed baa layadala walaal axmed maxamedow walaal isag axmed maxamed walaal xagaad joogtaa waxaan joogaa bura walaal allahu akbar waxaan ku gabagabaynaa waa kalefka burcaa baanu kusoo jaraynaa walaal maxaad nagala qayb qaadanaysaa axmedow waxaan maxaad walaal nagala qayb qaadanaysaa
waxaan idinkala qayb qaadanayaa naqdintan aad naqdinayso barnaamij khudbadii madaxweynuhu ka jeediyey maalinta calamasaar maalintii dhaarta iyo xilwalejinta marka madaxweynuhu khudbadda uu jeediyey maalintaa wax ka soo qaad may lahayn oo nin faraxsan buu ahaa nin faraxsan walaal muxuu la faraxsanaa wuxuu ku faraxsanaa dee waad garanaysaa qof xil la saaray maalinta madaxweyne kastoo adduunka khudbadiisa ugu horeysa lama qiimeeyo walaal imika ahayn markii donald trump maalintii dhowta maxkamadda la saaray ee psychiatriska loo dhiibayay khudbadiisii ugu horeysay baa ugu disaster badnayd oo ay lahaayeen ha la saaro ninkaa halowgay psychiatris waayo xitaa fingiriisi saa kaldan baa la lahaa marka muuse biixi ma wuxuu ku faraxsan yahay xilka uu qaadayay mise wuxuu baryayay inuu ilaahay u fududeeyo xilka uu qaadayay ilaahay inuu fududeeyo innaga u baryayna laakiinse isaga xilka markaa uu ku guulaystay uu ku faraxsanaa haddoo adna waxaan ku leenahay dee madaxweynaan ogada dhaliishaya naqdinta faraha badan dee rotocolkana ma waafaqsana inaad usoo mariso midiyaha ee muhiimadda waxay ahayd inaad si macnaha si saxa ugu gudbiso haddii aad saliid ama waxgaasinaysa sida saxayis si saxdaayo waa inaad u gudbiso macnaha adigoo aan midiyaha soo marin halkee sideen u gudbiya halkaasa u maraa waxaad soo maraysaa brocess bay leedahay loo maree ballan qabso oo brocesska u mardee markaad wax dhalin tirayso oo markaa miyaanan waxaan aynan ka mas-uul ahayn oo teeda kale khudbadu laba qaybood bay ahaydeen maxaa qaybta muuse aa u dhaqaajiseen qaybta muuse waxaan ku dhaqaajinay tii ka darnayd ee ka horeysay muuse waa astaan garan weye astaan garan weye qof lagu dhaliili karo ama lagu dheldheli karo ama dhaldatayaa saxaya waxaa saxaya cidda wanaageeda wado cidda midiyaha u bandhigaysa ma saxayso dee dee wanaagu markaa maynanu hoos ugu sheegnaabaa oo nacaynka iyo caynka adduunyada kale wanaagu waa inaynu hoos ugu sheegno markaynu wax saxayno waxay la yidhi hooyada sheegi karaa madaxweyne miyaanu ahayn aan maamaa soomaaliyeed ba maamaa soomaaliyeed ba waxay ahayd waxay naga dhamaaday aan ka xumahay mustafa axmed maxamed oo burcay kala soo hadlaya waxaan kusoo gebagabeynaynaa waxay tahay milil kurkii haddaynu dhanno lama tegin muuse wuxuu yihi waxaa lagu xisaabtamayaa xilka madaxweynihii hore waxa lagu yihi waxaa lagu xisaabtamayaa xilka ummaduna ninka xilka u haya wayna la xisaabtantaa sidaa wala xisaabtami lahaydna halkii qaladku ka dhacay unbaan anna ka sheegayaa saxiisii waa dabar qofka haynaya qofkan iskii wuxuu odhanaya waa dabar tani haynaysa nin jeclaysigu ma fiicna qofka aada shaqsi u abaaraysaana ma fiicna aniguna bidaacati illah baan waxaan u leeyahay qalad maahi waa toosin madaxweynaha qaladka kada madaxweynuhu julati ugu horreysay ama markii ugu horreysay baa nay dhibaa waa hadal meeshiisii aan jirin iyo kan waa sida ayla muuqatay ummaddana ay loo muuqatay waxaan anigu maskaxdeeda kasoo odhanaya maaha waxaan kasoo miirdilaaciyay faras magaalaha doonayna inaan gudbiyo qaladaadka inaan dib loogu noqon annagaba qaladkaaga waad nasaxaysaa waa qaadanaynaa qaladku waa dhacaa laakiin waa laga digtoonaadaa muxuun baan idinkaga tegaya naqdintu waa naqdin xisaabtankuna waa xisaabtan aynu kaashana caqligeena ilaahayna guusha hayna siiyo madaxweynahana ilaahay xilkaa u fududeeyo caqliga iyo cimrigana allah usii siyaadiyo talada toosanna allah ku gawaabiyo mana aha midaan anagu nacay waxaa laga yaaba malaa nin muuse maanta iga jeclaba inaanu jirin si kastana u qaata laakiin haa waayo eray aan ku diirsaday buu yidhi oo waa nin isagu u haysta daaraha dhaadheerada adduunyada inay ka fiican yihiin inta maanta dee waddanka somaliland taalla waa ninkii keli ahaa ee ummaddiisa yidhi waar waxaan haysataan wax ku qabsada waa ninkii keli ahaa ee beesha caalamka hor joogta yidhi waar waxaanu haysanaa dad wax nagu daraysaan waa okay haddii kale iskala taga waa ninkii keli ahaa yidhi waan la xisaabtamaya ciddaan dooranayo waa ninkii keli ahaa ee yidhi waa laysaga daba imanaya nin walan u dhiibay xilka waa lagu xisaabtamaya weli muu odhan nin horeyntaa waa nin ku dhiiraday weeyaan laakiin wuxuu baan idinleeyahay caqligiina annagu haddaanu xumaan wadnana taleefanaba maanaan furnayn halkaasoon ka dhaadhay ka nacnaclayn lahayn oonu ka tegin lahayn laakiin inaanu caqliga aadamaha ama ummadda aanu hortaagan nahay aanu taleefoono u furnaanu la doodnaabaanu raalli ka nahay haddaanu qaldanayn aynu nasaxaan haddaanu saxsanahayn aynu nagu raacaan sidaasoo kale ubaanu xaggana wuxuu marinaynaa
وحبك أصلاً من هو لابح بالهيرين وده واحد يا بالمودة تلفون الله صار بحرين الله لكن فكر كده جسوا هرتشي دي بعمل إنه هداي أو أنا وضنا وإنه صحينا وإنا إنه بلونه شن تنصر نضادي الدولة العصبة الله بلونه إنا إنه صحنا إنه استعجل وإنا نستكارين وحنا نيجي كده جاية هدي هس نقطية هدي قبض نقطية هدي حل نقطة قلبك وإنه حساب تمام ما أنت وحيد كده بيا كذا بعيو كل الحساب